kelimadayda inaan kaga hadlo munaasabadan sunna ilaahay tabaaraka wa tacaala ama sunan ilaahay iyo qawaaniin ilaahay leeyahay oo kowni ah oo tilmaamaya ummaduhu markay horumarayaan ama markay kufitaan ay kufeen ka hinqanayaan ama ka kacayaan asbaabuu ilaahay u sameeyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay isaga kownka maamula, laakiin wax walba sabab buu u sameeyey. Sababtiisii haddii lala yimaado, midhihiisii iyo natiijadiisa waa la goostaa. Haddii sababtii la gar marana, lama gaadhayo natiijada, lama gaadhayo. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu in badan inooga warramay qisaska ama qasaska qaybaha qur-aanka ku saabsan adduunka wixii soo jiray. Mujtamacaad badan oo inaga horreeyey oo adduunkan soo maray qaybo ka mid ah ayuu qur-aanku ka sheekeeyey. Sheekada faraha badan ee qur-aanku uu ka sheekeeyey macnaheedu ma aha faakihaysi maaha, qisooyin laysaga faakihaysto maaha, sida Alfa Layla Waleyla oo kale maaha, laakiin waa qisooyin xambaarsan, duruus xambaarsan. Ilaahay wuxuu inagu barayaa wax la yidhaahdo sunan allahi fi lkown, qawaaniinta ilaahay uu kownkan ku maamulo tabaaraka wa tacaala. Qawaaniintiisa waxaa ka mid a uu qur-aanka inagu baray haddii ay ummaduhu qabsadaan sababaha horumarka keena, xadaarada keena, waa horumarayaan. Hadday ummaduhu sababihii horumarka keenayay ay la imaan waayaanna, waa dib dhacayaan, waana burburayaan. Allah tabaaraka wa tacaala arrintaa iyadaa wuxuu gundhig uga dhigay, saldhig uga dhigay inuu isbeddel ka yimaado mujtamaca laftiis. Wuxuu rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala, ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay xaalad ummad ku sugan ma beddelo ilaa ay iyagu naftooda bedelaan. Halkaa waxaynu ka fahannay isbeddelka ummadaha ku dhacay naftooduu ka yimaadaa, ayagaa sabab u ah, ayaga midho ay goosteen, sabab camal ay sameeyeen ayaa horumarka keena, wakadaalika dibdhaca keena. Axwaasha isbeddelaysaa waxay ku imaanaysaa, cuskanaysaa, ilaahay baa abuuraya, haddana waxay salka ku haysaa addoommadaasi waxay sameeyeen. Sidoo kaleeto rabbigeen tabaaraka wa tacaala qisadii dagaalkii Uxud oo saxaabo badan lagu laayay markii ay dhacday ayaa su'aali timid. Saxaabadu waxay yidhaahdeen annaa haadaa, siday tani ku dhacday? Waa saxaabadii nebiga sallallahu calayhi wasalam, waa ardadii rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Haddana jab baa gaadhay, 70 baa laga dilay, dhib baa soo gaadhay, say ku dhacday bay isweydiiyeen. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi qul huwa min cindi anfusikum, waxaad ku tidhaahdaa naftiina agteeda ayay ka ahaatay waxa idinku dhacay. Maaha ilaahay idinma dulminin, ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, laakiin waxaad idinku gasheen midho ka dhashay weeye dhibka idin gaadhay. Sidaas daraaddeed qaacidada asalkii waxa weeye isbeddelku wuxuu ka yimaadaa ummadaha. Allah tabaaraka wa tacaala wixii ayagu ay sababsadaan ayuu midho ku siiyaa, ama horumar ama dibdhac. Qaacidada markaan taqriirinno kadib, ummadaha maxay ku horumaraan haddii la isweydiiyey, si gaaban haddaan u tilmaanno, waxaa asal u ah cilmi iyo barasho, aqoon baa asal u ah. Ummad jaahil ah oon wax garanaynin, oon wacyi lahayn, ma horumarto. Sidaas daraaddeed baa qur-aanka kariimka ah aayadihii ugu horreeya ilaahay soo dejiyey waxay ahaayeen iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabbuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa akhrin iyo qalin iyo barasho, leanna ummaddii nebigu u yimi sal alay wasalam ummad dambaysay ahayd, ummad jaahilay ahayd, ummad qabaa'ilay ahayd, ummadaan xadaaro lahayn bay ahayd.
xadaaradii iyo horumarkii waxaa laga bilaabay akhri iyo barasho iyo aqoon baa laga bilaabay. saas daraadeed waxaan isku waaninaynaa ha lagu dadaalo aqoonta oo isugu jirta midda diinteenna ilaahay inoo soo dejiyey iyo aqoonta adduunyada ee naafica ah, haddaynu doonayno inaynu ka baxno xaaladda aan ku jirno. qodobka labaad ee ummadaha horumarkooda keena waxa weeye in aqoonta iyo cilmiga ummadda lagu tarbiyeeyo. nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu allah ka warramayay shaqada loo soo diray ee ummadda uu hayay, wuxuu rabbi tabaaraka wa tacaala ku sheegay wayucallimuhum alkitaaba waalxikmata wayusakiihim, kitaabka iyo sunnada ayuu dadka barayaa waana ku tarbiyaynayaa. sidaas daraaddeed waxyigu markuu yimid oo nebigu dadka waxbaray, waxbariddii keliyata ma ahayna camal baa loo rogay, dhaqan baa loo rogay, akhlaaq baa loo bedelay, tatbiiq baa loo bedelay. ummaddu haddayna marka tarbiyo iyo camal ahaan u qaadanin wixii wanaagsanaa iyo cilmigii, iyadana aqoon keliyata meel ma gaadho. qodobka saddexaadi waxa weeyaan ummaduhu ku hormaraan ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu inoo sheegay waa amniga iyo istiqraarka. ummaddu hadday nabadgelyo weydo oo istiqraar weydo oo xasilooni weydo iyadana horumar ma leh, inay gadaal u gurato dib u noqoto mooyaane haba yaraatee horumar ma leh. sidaas daraaddeed baa ahmiyada amnigu u leeyahay iyo istiqraarku u leeyahay qur-aanku markuu ka warramayay wuxuu u tilmaamay arsaaqda bini aadamku ku nool yahay, risiqa cuntada cabitaanka aan laga maarmin, ammaankii buu hormariyey kadibna risiqii, ammaan buu ugu duceeyey kadibna arsaaq. meelo badan baa qur-aanka saa laysugu lamaaninaya, wadaraba allahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan yaatiiha risquha ragada min kulli makaan fakafarat bianعumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. ammaanka iyo xasiloonida iyo risiqa iyo noloshu waa iswadaan, cabsida iyo gaajaduna waa isku lamaan yihiin, sidaasuu qur-aanku u cabiray. sidaas daraaddeed ummad aan ammaan lahayn, oon istiqraar lahayn, oon xasilooni lahayn, iyadana horumar suurtagal maaha. waxay ina baraysaa marka sidii hadyigii nebigeennuba ahaa sal allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa, ammaanku iyo istiqraarka ummaddu waa mas-uuliyad kulli dadkoo dhan saaran waayo, ma aha mas-uuliyad dowladeed keliya, ma aha mas-uuliyad wasaarad keliya, ma aha mas-uuliyad koox gooniya, ma aha, waa mas-uuliyatuljamiic. ummaddoo dhan baa mas-uul ka ah ammaankeediiyo istiqraarkeediiyo xasiloonideeda, maxaa yeelay haddii la waayo diinina ma jirayso, adduunyana ma jirayso. qodobka kaleeto ee horumarka lagu gaadhay qur-aanku tilmaamay waxa weeyaan midnimada iyo wadajirka iyo isjacaylka iyo iskaashiga iyo wadaqabsiga. maxaa yeelay rabbigeen qur-aanka kariimka wuxuu inoogu tilmaamay ummad hadday iskhilaafto inay fashilantay, walaa tanaazacuu fatafshaluu watadhhaba riixukum, ha iskhilaafina oo haddaad iskhilaaftaan ood fashilmaysaan, qasab waa natiija xatmiya, waad fashilmaysaan, xooggiinniiyo awooddiinnuna way baabi'i, waxaad noqonaysaa maataa oon qiimo lahayn oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo masaalixdooda la hunguriyeeyo, maxaa yeelay qiimihii baad beeshay. waxa keenayna waxa weeyaan waa qodobka isagaa waay, walaa tanaazacuu fatafshaluu watadhhaba riixukum, wadajirka iyo walaalnimada iyo isjacaylka iyo wadaqabsiga haddii la waayo, ummaddu awooddii la rabay inay horumarka ku bixiso iyadaa isku bixinaysa, iyadaa isku mashquulaysa, daaqaadkii oo dhan ba iyadu isgelinaysaa, mid mid khilaafsan, mid mid daba ordaya, mid mid naqdinaya, mid mid la dagaalamaya, awooddii la rabay in bannaanka loo saaro, wax lagu dhaliyo, wax lagu soo saaro, ayaa waxay gelaysaa ummadda dhexdeeda. qabyaalad, kooxaysi, gurubaysi, masaalix, marba haddii khilaaf yimaado ummaddu kala jabto, natiijadu waxa weeye waa fashal waay, sida qur-aanka kariimku inoo sheegay. dalalkii muslimiinta qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa ee la waayeyna waxa lagu waayey waa tan ina haysato kale waa dhulkii muslimiintu 800 sano ka talinayeen Andalus,
waxa lagu waayay waxa weeye waa qabiil qabiil iyo koox koox iyo dano khaasa iyo maslaxa khaasa iyo dadkii walaalaha ahaa in dhexdooda ay isku mashquulaan kadibna cadowgoodu ka faa'iidaysto. sidaas daraaddeed ummad iskhilaafsan oo kala tagsan natiijadeedu waa fashal, sida qur-aan kariimku inoo sheegay midnimadu waa lagaa marmarka, waa arrin muqadasa, waa in qur-aanku tilmaamay, sunnada nabiguna tilmaantay sal alay wasalam. Bini aadamka caqliga leh xataa gaalba ha ahaaday, bini aadamka caqliga leh xataa gaalba ha ahaaday waa garanayaa midnimadu waxay tahay. xataa xayawaanaadka ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala in badan oo kamid ah ilaahay alla wuxuu geliyey fitro ah wada jirka iyo faa'iidadiisa iyo kala tagsanaanta iyo dhibaatada ay leedahay. cayayaanaadka xataa yaryarka ah, yaa shiracduulaanka iyo muxuu ahaayey muxuu ahaa shinnida, waxyaalaha yaryarka ah baa ilaahay wuxuu geliyey fitro ah in ay wada jiraan oo ay waxda qabsadaan oo cadowgooda iska wada celiyaan oo kala dambayn yeeshaan. bini aadamkii caqliga lahaa ee weliba muslimka ahaa waxa halkaa dhigay isweydiin bay mudan tahay. saas daraaddeed midnimadu waa muqadas, waa in la ilaaliyo. qodobka kaleeta mid horumarka lagu gaaray qur-aanka kariimka inoo sheegay waxa weeye waa alcadaala alijtimaaciya, ummaddu inay cadaalad hesho oo dulmiga iyo xadgudubka iyo gardarradu meesha ka baxdo, ummadda in xuquuqdeeda ay hesho, midka tabarta daran loo naxariisto, ka xoogga badani ka tabarta daran uusan ku istaagin, in laysu tanaasulo, in ummaddani ay hesho cadaalad hesho. waxaa allah tabaaraka wa tacaala siyaasadda sharciga ah, shareecadu siyaasad bay leedahay, siyaasadda sharciga ah siduu leeyahay sheekh islaam ibnu taymiya caleyh raxmatullah, laba aayadood buu ilaahay ku ururiyey tabaaraka wa tacaala. labada aayadood uu ku ururiyey suuratu nisaa bay ku jiraan, waa laba aayadood oo isku xiga, waxay tilmaameen madaxda xaqa lagu leeyahay mas-uuliyadda saaran, raciyadda iyo shacabka la xukumayo mas-uuliyaddii xilka saaran. haddii shacabkii iyo dowladdii khilaaf dhex maro sidii loo xallin lahaa, intaasuu ilaahay ku ururiyey tabaaraka wa tacaala. ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaani إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. مدحد حلك أي هيا وحا لقد لقي أمانة أي أمد ليضح أي يقوم لها لكن أمدنا إسكاله. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات أمانات كإنا بقدتان إلى أهلها ضدك إسكالها إنا بقدتان يا إسكاله شعبك إسكاله شكرا شعبك إسكاله مسؤولية شعبك إسكاله إنا بقدتان وأن تحكموا بالعدل. مركات كرسي كفر إذا أن أمد إن عدالتك حكمتان هي طريقة صحدة والظلم كفوقاتان. أنت وحال الله الله ما حد رعي الدين إلهي وحق الله الله آية كدم بيس. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. مؤمنين تي ورعي الدين الله أطيع رسولك سأطيع dadka xilka iyo talada idiin hayana amarkooda adeeco yeela. tabcan waa wixii shareecada aan khilaafsanayn. marka raciyadana waxaa lagu leeyahay wixii aan shareecada ka hor imaanaynin inay nidaamkooda iyo dowladda iyo cidda u talinaysa ku garab istaagaan, amarka yeelaan, talada qaataan, kala dambaynta ku dadaalaan. dowladdii iyo shacabkii hadday isku dhacaan maaha xal ah. fain tanaazactum fii shay-in farudduhu ila allahi waalrasuul. dowladdii iyo shacabkiiow haddaad isqabataan oo wax ku murantaan, u celiya xagga alle iyo rasuulka xaggiis, yacni waxa weye qaanuunkii ilaahay soo dejiyey u celiya, isagaa idinkala saaraya oo idiin dhexeeya oo garsoor ah. sidaas daraaddeed haddii ay ummaddu ay noqoto fawdo aan nidaam ku soconin, ama dulmigu ka yimaado madaxda, ama shacabku dowrkiisa iyo kaalintiisa qaadan waayo, ummaddaasi ma horumarto. waa lagaa maarmaan marka cid walba boosishinkiisa saxda inuu qaato si looga baxo xaaladan aan ku jirno, ummadduna horumar u gaadho. qodobka xigaayo wuxuu yahay oo isla qodobka raacsan mid inaan ogaano waayo qaacido kaloo qur-aanku taqriiriyey baa jirta oo inaynu fahanno u baahan. qaacidadaasi waxay tahay madaxda iyo dowladda haddii ay kugu xumaato, dowladda kugu xumaatay waxay daliil u tahay inaad adigu xun tahay. salada aada ugu fiirsada dowlad kugu qalloocatay waxay daliil u tahay inaad adigu qalloocan tahay. meel kale ha ka raadin,
الله قرآنك كريم كويحيد وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون ظالم هذا هي إلهي ظالم بكوكوس الذي الجزاء من جنس العمل ما هي إلي أذيقي ظالمة ما استاهشت مركا إن مد وناكسن لقوك أنا ما استاهشت هذا ربطه إلي وحكوص صحمان هوستك الصوصح ساس تردد مجتمعاتكم مركا هوستك الصحمان با إلهي كركا أصحى دولة أصحى لكن مجتمع فاسدة أو بدنكين خربية هاي أو قصي أو حديلي أو ظلمينية أو إسخلافي أو حبيسو هم بينيني هذا ندى ولد وأنا أكسر مال لك هينو تأديك كنت هاجني ككع يا دولد دي وأنا سنة ذا كنت هاجني ككع هاجاتي إس هاجاتي مركز إس هاجاتي سيلهي وهاجاتينا يا تبارك وتعالى سنة أنا وسنة القرآن الكريم كي نوشي وحكروا قدر مهمة أو مضوه كهر مران مر والبا إلا إلى ليه نظام كي كلا الضمبين إلا إلى ليه فوضى وحبكم السروبان فوضى وحبكم السروبان سيداس دردد أي وحى قرآنك إن البري قرآنك وحو إن البري نظام إيه كلا الضمبين بو إن البري نبي جاء نمر كي من صلوات ربي وسلام عليه إلى أن تكلمني ومدى وحوكوه قامني النظام إيه كلا الضمبين إيه اسمقل النبي صلى الله عليه وسلم مالي بو صحابة وانيي ومدي صلى الله عليه كذب وحوكو حيكو إلى رسولك إلهي وساك وادنا وانس وأنا حيل دير وآدم ودئينا نغتك يسون رسوكوتي سنو دردارا النبي صلى الله عليه وسلم أوصيكم بتقوى الله وحان إذين دردار ما يا إلهي عبسي ودين تأساس كذي وح وحن نبي كوحي صلى الله عليه وسلم والسمع والطاعة إن آد اسم قشان كالدن بيسان إسيشان نظام كإلى لسان بان إذين دردار ما يابن نبي صلى الله عليه وسلم وبيرسو تقوى ذي أو دين تأساس كذي أيا وحال قول لما نيي ومدوني كالدن بين ليه ورمام الهدود دقمك لسان يهي حبر برنين هجاج وحي كخلدن أصح قلنا صيحي حدوي كوحير النظام ليه هاي النظام كهبر برنين متكر هدود شير هبر برنين عد بربرين يسحو كقرب سيني محايل حتى هذات كعلى عليه سيدا شريتان كذا وحو راما شريد لا أنت علماء وحي لهذان 60 سنة بإمام جائر أو ظالم خير من ليلة واحدة بلا إمام لحدا صراء الدولة حنكو هاي ستو أيا وحي لانتا هل هبين الدولة لأنا بالمسألة هذا هو بيرصد محايل هل كهبين الدولة لأنا انت الشرع لعكرتا لحدا كاسنة الدولة دو قال الله عنها ما دعي كرت هل هبين هدون نظام كبر بره خلاص في النظر دعيس يديق يحرمد يأفد دعيس هاي لحدا صلاة الدولة دو قال الله عنها ما دعي كرت سيدة صدر هذا الدواحة مبدو إيه هاي إن مرول بالنظام كا لا إله ليه حتى هديق الله كتشره طريق والنصيح وتوسين وتوستوسين هدو توسي وايه إن الله صبره وقت لا سيو لا دداله لكن هدي انتي جرتي وعكت لما ريو كذا نبا الله نقول حالنا ما هو انا ميد النبي صلى الله عليه وربي وسلم على احاديث فربضان وكيري وحا اوغو دنبيان اوغو دنبيسين يا امتي وا اخلاق امدان اخلاق لهنا ما هور مرتو اخلاق ذا دالدا حشودكا استركا وناغا حشمدا كلتشر وخي انو اهاي دقنكي وناغسنا ان لا الهي او بربري 30 سنة دوله لانتا اها dawladdi systemkii kaliya ma burburinay bini aadankiina waa la burburay bini aadankii waa la burburay bini aadankii wuxuu noqday yaani waxa inaga soo haray in yaro ilaahay u naxariistay mooye bini aadan wax walba u burburinaya dantiisa iyo maslaxadiisa aan dal u naxaynin aan umad u naxaynin aan diin u naxaynin haduu meel haduu madax yahay iyo haduu minjay iyo haduu meel walba jooga aniga maxaa ii dan akaliyeeta bini aadankii waa burburay بني آدم كي أنتي الله رسوبة هي أخلاق ذي إني صار نقطة نبها تنازل كي إيثار كي ولا النمدي استعيل كي وحسسين تي قرن النمدي وذا الشرك إني صار نقطة وها هدي أخلاق ذي وراك سنين ذي لقن كي وراك سنين الله وياه أيضا السيد وكل أمد مهر مرتوا سيد استرد خلاص صد وحوي ولا ليها هر مركو قعنت إنه كتيرة بإذن الله تبارك وتعالى هدينا إنك الطريق ذي قفصنا إن شاء الله وأحوال بوحل اسمه وهر مرينا هذين الطريق هذا سجننا نتيجة وحويان وورير هي وحلاان هي صندر دير ورباته سيدك ناتوها إنك عمرك جعنت إنه كتشرانه
asbaabta horumarka iyo ummaduhu siday u hinqadaan iyo sunanka ilaahay u dejiyey aynu qabsanno saynu mushkilada uga baxno insha allahu tacaala. Jazaakum allahu khayr wa baraka fiikum wasalaamu calaykum waraxmatullah.